مانتا یو تاریخ دو تای بیش کو مانتا یو تاریخ دو تای کو بیش سناد لما دو کن کو یلا واتن کا کل فردی کسی دیدات کلن کا گار کا سناد اجندا ہوا حد جدید تا مدحوینہ جمہوریت فیدرال کے سومالیا گار کا اجندو دیلنا سیو ما باہنا سیدہ او قبا قلب کا سگا سناد xildhibaanada sharafta leh madaxweynaha mar walba wuxuu la hadli karaa golaha shacabka ee baarlamaanka. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed inuu ku soo dhawaado hadal jeedintiisa. Soo dhowo mudane madaxweyne. bismillaahi raxmaani raxiim. guddoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed مرسل الشيخ عبد الرحمن يوكوحيين ديسا يوكوحيين كيسا اللي بانا دا شرفت له ابنها قولها وزير هذا اي حكومة دا فدرالك الصوماليا باحدة صحافة دا دمان مرتي شرفتها كالي وحان لكو سلامي صلاة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحا شرف إياه إن ما أنت أو أي تاريخ دو تهيكو دا مي labada kun iyo labaatan iyo kow inaan halkan idinkugu imaado kulankan gaarka ah aan idin siiyo warbixin xaaladihii u dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taabanaya doorashooyinka dalka. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa inaad iga aqbasheen codsigii ku aadanaa inaan idinkala soo qayb galo kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan halkan ugu hambalyeeyo dhammaan shaqaalaha soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalinta shaqaalaha adduunka ee kowda May. waxaad tihiin muruqa iyo maskaxda ka dambaysay guulaha aan gaarnay sannadihii u dambeeyey. Waxaan sii xoojin doonaa insha allah ilaalinta xuquuqdiina aasaasiga ah oo ay dowladdu joogtaysay 4 sano ee u dambeysay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda shaqadii ay qabteen oo isxilqaanka ahayd, volunteerka ahayd, aad ku dhisteen xarumaha dowladda sida maktabadda qaranka, tiyaatarka, madxafka iyo taalooyinkii astaanta u ahaa qaranka oo aad kulligood ku dhisteen isxilqaan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa. xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo sida nafurida leh ee aad dalkan ugu soo shaqayseen ana ugu soo dhabaradigteen 4 sano ee lasoo dhaafay, idinkoo si xilkasnimo leh u gutay xilkiina dastuuriga ah, kana shaqeeyey dejinta shuruucyo badan oo aan anigu saxeexay, kuwaas oo buddhig u noqonaya dowladnimada dalkeenna. Waxaa kale oo mahadcelin mudan xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda oo intii aan hoggaanka dalka hayay dadaal xooggan geliyey sidii waddanka looga hirgelin lahaa dib u habeynta ballaaran oo isbeddel ku sameeyey dhanka dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u dhiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida la dagaalanka argagixisada, ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka dabiiciga ah, soo celinta astaamihii qaranimada soomaaliyeed, ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, iyo soo celintii sharaftii uu dalkeenna ku lahaa guud ahaan caalamka iyo gaar ahaan gobolkan ku noolnahay oo geeska Afrika ah. Run ahaantii 4 sano hawsha la qabtay waa mid baaxad weyn oo go'aamin doonta aayaha danaha ee dowladnimadeenna, raadad muuqatana ku yeelan doonta mustaqbalka dalka. Sidoo kale waxaan ammaan u jeedinayaa geesiyaasheenna gabdhaha iyo wiilasha leh ee ciidamada qalabka sida
oo dhaxanta iyo kuleelka u taagan sidii ay Soomaaliya ugu soo noqon lahayd maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo tan gobolka aan ku noolnahay. Waxaa xusid mudan in taageerada iyo dhiirigelinta shacabka Soomaaliyeed ay mar walba ciidamadeenna ay gelisay firfircooni, geesinimo iyo daljacayl. Waxaanan ku boorinayaa in la sii xoojiyo wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo dadweynaha Soomaaliyeed si aan u xaqiijinno higsigeenna ah Soomaali oo nabad ah, Soomaali oo mid ah, Soomaali oo nabad kula nool dariskeeda iyo caalamka intiisa kale. Mudanayaal iyo marwooyin, laanta sharci dejintu waxay udub dhexaad u tahay jiritaanka qaranimadeenna, iyadoo u xil saaran dejinta iyo ansixinta sharciyada muhiimka u ah dalka, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo shuruucda kale ee qaranka, iyo korjoogteynta laamaha kala duwan ee dowladda. Sidaas darteed, dhammaan arrimaha masiiriga ah ee la xiriira mustaqbalka iyo jihada dalkeenna aadaya waxaa khasab ah in baarlamaanku door ku yeesho, isla markaasna uu noqdo marjac iyo meesha loola laabanayo xalinta arrimaha murugsan. Muddadii aan xilka hayay, waxaan ku dadaalay inaan ka shaqeeyo sidii laanta sharci dejinta loo siin lahaa doorka dastuuriga ah ay ku leeyihiin dowladnimada dalka. Waxaan xaqiijiyey in heshiisyada masiiriga ah ee ay laanta fulinta gaarto aan u soo celinno baarlamaanka si ay uga doodaan haddii loo baahdana ay u ansixiyaan. Waxaa horey u dhici jirtay in doorka baarlamaanka dalka meesha laga saaro oo aan laga qaybgelin go'aanada masiiriga ah ee taabanaya mustaqbalka waddankeena. Baarlamaanadii idinka horreeyey waxaa la xiri jiray iyaga oo weli mudaxiloodkooda uu weli sii jiro, si talada ay isugu koobaan dhowr qof oo keliya. Mudanayaal iyo marwooyin, 28 December 2019 waxaad ansixiseen sharci dalka u jiheenaya doorasho qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Nasiib darro, waxaa sharcigaas fashiliyey dad ka soo horjeeda in awoodda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay-adaha dowladda. Kadib 8 bilood ku dhowaad oo wada xaajood ah, 26 September 2020, waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jiheynta doorashada 2020-2021 ee sida wadajirka ah uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya 17 September 2020. Sharcigaas wuxuu dalka u leexiyey doorasho dadban oo ay dantu kaliftay, balse ka durugsan dimuqraadiyaddii iyo dowlad wanaagii aanu dalku la rabnay. Mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17 September 2020. Dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku astaysan shirar joogto ah, wada xaajoodyo gaar ah, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16 Febraayo 2021 PWG. Hase yeeshee, waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo danagu raacan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12 April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah
oo ku saabsan jiheynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dibudhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid a dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su-aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalno in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho. Ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lix jeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye, waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo wadani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah, dad daris wanaaga, dad waalaa, dad aana wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimadaan noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama ogolaan karo in dalkeen iyo magaaladaanba mar labaad ay ku laabato dhabbadii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed waxaan dooranay inaan u hiilino xasiloonida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeenu ka xalisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo ama tacsi u diro dadkii ku wax yeeloobay allaha u naxariista intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna allaha ka kiciyo, xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay. Waxaanu go'aansanay inaan halka ku raadino wadahadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqono ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeena. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horey u sheegay, halka doorashadu waxaa ku jira in si niyadsami ah loo wada hadlo, iyada oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaano. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyadooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorashada lagu kalsoonaado
بروسس كان لو مشغولين قفل بكان بين كيسو قالوا نسيب كيسو قبا دي قفل با إلهي وحو قدري يهم ساس لسوديو إن حلك مدن يالي مروين وحان دمانتين إن كعود صنعي إذن كعو حيرين أي دروفها سياسة الدلكة كوكا داما هي مرحلة لها أكيرا إن كجرن إن عدنا لقا هذا تان إن لغو نقطو أما لغو لابطو هشيسكي وضا أقل كأها إيه أنسي حسين لبعتين لحدي سبتمبر لبعتين يكون يلبعتين ولها شرفت له وحان ربا إن عن عديو إن رئيس وزاري محمد حسين روبلي هو هقامين دونو ديارنتا يهرقلينتا دورشادة إيه أمنية دورشادة سيدو كالي فلينتا قرشاها أمنية سيدو وافق سن دستور كدالكا وحايس كالي رئيس وزارة وحان فرايا حكومة دا إيني وديار قرودو هاوشاس باحدة له أما باحدة وين مدنيال يمروين هناندكي وحان ربا إنان وقباق سياسيين نغا أركتين دوان إن أي كشقية دان تقود كوان توبان كعينتا تدوينه يبلشد كفو قادان إن أمنغا خطر لقليو ونا صولابتان دباها وضا هادالك إيوه إس قنعينت إيوه إسو تنازوك جيت كاس أوكلية ويي كنوفر dadyada Soomaaliyeed waa u baxayna weeye waa mustaqbalka barri waxaan idin kula dardaarmaya hana qorina haabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo haligi kara naftiina maalkiina dadkiina dalkiina iyo diintiina waxaan sidoo kale kula dardaarmaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed lana garab istaago ciidamadeena qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hirayn amniga guud ee dalka una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteena وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.